12kii bishii January wax ka yar 3 bilood waxa uu cudurka corona ku koobnaa dalka Shiinaha mana jirin xitaa halkii soo laga helay xilligaasi meel kale oo ka baxsan Shiinaha 13kii January waxa uu fayraska corona noqday mid caalami ah oo ku baahay dalal badan waxa kiisas laga helay Japan Kuuriyada Koonfureed kadibna waxa uu gaaray Mareykanka wixii xilligaasi ka dambeeyay waxa uu cudurka corona noqday mid dalal badan gaadha tirada dadka uu corona virus ku dhacay ee caalamka dhan waxay hadda dhaaftay 1 million oo qof hadaba ma jiraan goobo uusan gaarin cudurka corona jawaabta la yaab kale waxay tahay haa way jiraan meelo uusan gaarin dalalka xubinta ka ah qaramada midoobay waxay gaarayaan 193 wadan 12kii bishani abri wuxuusan cudurka gaarin oo aan laga soo sheegin 19 dal sida ay sheegtay Johannes Hopkins oo ah baahisa xogaha cudurka la xiriira Comoros Kitabu jasiiradaha Marshall Mikronesia Micronesia Nauru Kuuriyada Waqooyi Palu Samu Sao Tome Balise jasiirada Solomon South Sudan Tajikistan Tonga Turkmenistan Tuvalu Yemen qaar ka mid ah khubarada ayaa aaminsan in laga yaabo inay jiraan kiisas aan la shaacin balse waxa jira dalal uu san cudurka wali gaarin kuwaasi oo intooda badan ah jasiirada ay dad aad u yar booqdaan sidoo kale qaramada midoobay waxay sheegtay inay ka mid yihiin meelaha ugu booqashada yar caalam meelaha fog waxay macnaheedu tahay hal shay xilli caalamku baqay in bulshadu ay kala fogaato haddana jasiiradahani waxay horay u ahaayeen kuwa si isku daa ugu karantiila caalamka intaasii kale jasiirada Nauru waxay ku taalaa badda Pacific waxay 200 oo mayl u jirtaa jasiirada kale ee Banaba qayb ka mid ah Cabdirashid Maxamuud Maxamed Star TV